wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Tareza Xaliime Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeenka haweenka arrimaha qoyska ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen magaalada Badhan iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyay sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray Siciid Cabdullaahi Tiij. magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah. wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Tareza Xaliime Xaaji Xasan iyo wasiirada ku-xigeenka wasaaradda Injineerid Aashi Maxamuud Axmed. wafdigan ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay xarunta gobolka maamulka degmada ururada haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee degmada Badhan. soo dhaweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyan iyo wasiirad ku-xigeenka, waxaana hadalladoodii u dhacay sida tan: Eid galay soo dhaweynta wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Mudane Xaliime Xasan iyo ku-xigeenkeeda Aasho. aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. waxaan leenahay Mudane wasiir ku soo dhawow caasimadda gobolka Sanaag ee Badhan. dadkan laba beri ayay saa u taagnaayeen si ay kuu soo dhaweeyaan. hadda wax kelmaddii soo dhaweynta insha allahu tacaala ayaan u baxay. alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. waa idin salaamay reer Badhanow, reer Sanaag waad salaamantiin. aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankii nimid Sanaag. muddo ayaanu jidka ku soo jirnay, bari baan ka soo bilownay Karkaar, idinkaan idinku soo xijinay. maasha allah waa ku faraxsannahay inaan idiin nimid. howlo badan baan u nimid oo wasaaradda ah iyo bulshada inaan la kulanno, iyo wasaaradda ururka haweenka iyo waxqabadka waddanka Sanaag magaalada Badhan. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa ilaahay mahadiis maanta dadkayaga inaan u nimid. dhammaanna aan gobolladii Puntland oo dhan iyo degmooyinka aan wada tegi doono. waxaan ku soo dhaweynayaa Aasho, beri oo dhan baan isla joognaa insha allah. wasiir ku-xigeenka ayaa haddana idin la hadlaysa insha allah. asalaamu calaykum reer Badhan. gabadhiina Aasho way imaatay. aad iyo aad waa ugu faraxsanahay inaan Badhan imaano. arrimo badan baa u imaanay oo haweenka ku saabsan baahida degmada Badhan. waxaa ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda sharafta leh iyo dadweyne dhan oo reer Badhan. mahadsanid. intaa kadib ayaa waxaa noo suurtagashay inaan la kulanno wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Tareza Xaliime Xaaji Xasan. wuxuuna wareysigii u dhacay sida tan: haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka oo la socday, waqtiga qaali aan isiinaa mudane dareenka soo dhawaaday ee kala kulantay xarunta gobolka ee Badhan, iyo si uu aragti soo dhawaynta u sameeyeen haweenka gobolka ku nool. ku sameey saacada tuusi. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dareen aad u wanaagsan, aad farxad u leh, aad baa Badhan oo ka soo dhaweeyey. boqolkiiba boqol aad baan ugu faraxsanahay. barasaabkii iyo dumarkii oo dhan waxay nooga hor yimaadeen meel aad u fog, waana naga soo dhaweeyey hidii iyo dhaqankii haweenkii. yacni wax la tilmaami karo, wax dareenkaygu maxaan ku tilmaami karo, waba garan karo runtii. mid aad u farxad badan, aad iyo aad u farxad badan. wafdiyatan ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha bulshada inta ay ku sugan yihiin magaalada Badhan, waxayna socdaalo ku kala tegi doonaan dhammaan degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. soodhaweynka loo sameynayo wasiiradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Soomaali Jumla, gudaha hoteelka Sanaa ee magaalada Badhan.